waxa maanta magaalada Dhusamareeb si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaashan ayaa kala ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdillaahi Dani, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Liftagreen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaas oo ka qayb galaya shirka wadatashiga dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qorqoor iyo xubno ka tirsan goliyaha wasiirada ayaa siyaabo gooni gooni ah ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qorqoor ayaa madaxweynayaashaasi siyaabo kala duwan uga mahad celiyey. Dhammaan soo dhawaada aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa ebaanshihiina iyo siday ballantuba ahayd gogolka soo qaybgalka gogoshii ama wadatashigii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wayna ku faraxsannahay, fursad bayna noo tahay in la isugu yimaado gogoshii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo aan kalsooni ku qabno ama aan rajo dhow ka qabno in ay wax badan ku xalismaan kana soo baxdo dan ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan weliba waqtiga iyo xaaladda dalka uu marayo. Aad baan isu leenahay, uguna kalsoonahay in insha allahu weliba ay dhinacyada oo dhanna laysoo soo dhawaan doono. Waan ku kalsoonahay kusoo dhawaada gurigiinnii, kusoo dhawaada deegaankiinnii. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdillaahi Dani, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Liftagreen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa iyaguna dhammaantood uga mahad celiyey sida loogu soo dhaweeyey magaalada Dhusamareeb. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Qorqoor, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada halka fadhiya, mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda Galmudug ee Dhusamareeb. Waxaan aad iyo aad iniga mahadcelinayaa soo dhaweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd, oo aan malaynayno inay Puntland si gaara maadaama daris dhow tahay aad noo fidiseen. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhusamareeb oo ka qayb qaatay soo dhaweyntaas. Waxaan aad ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan ka soo qayb galno. Sidaad u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii tala ah aan meeshaas ku darsanno, sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursadaas aan uga faa'iidaysano inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan fursadda uga sii faa'iidaysanayno. Aanan rajeynayno in kulamadeennaas ay joogto noqon doonaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan saaka nimaano magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhusamareeb, annagoo u nimid shirkii wadatashiga ahaa ee dowlad goboleedyada isugu imaanayeen, loogana tashanayay aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa wax Soomaaliya oo dhan ay raalli ka tahay iyo lagu faraxsan yahay hanaankii dowladeed ee socday oo waqtiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalka annagii, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan. Reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhusamareeb, soo dhaweynta aad iyo aad oo qiimaha badneyd ina soo dhaweeyeen anigii waftigii ila socday, idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii aad u kulayd ee qiimaha iyo qadarinta lahayd. Shirkani inuu kusoo hagaago xilligan oo Dhusamareeb uu ku dhaco iyaga marti loogu noqdo, wuxuu noqonayaa shir taariikhda geliy. Ma aha shir dhib iyo shar iyo midda midna ka shaqeynaya, waa shir dastuurina ah. Xagar haddii la fiiriyo ay xaq u leeyihin inay shiraan. Ta labaadna ay yihiin odayaal mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, oo bal in la tashado oo laga tashado xaaladda waddanku maraya, iyo maxaan horay tallaabo u qaadnaa wanaagga ay ka filayaan inuu ka soo bixi doono haddii ilaahay ilaahdo. Si kasta ay ahaataba, shirkan u gaarka maamulad goboleedyada dowladda xubnaha ka federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa. Waxaanu ku soo aadayaa shirkani xilli uu baaqday shirkii amniga qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, sababo la xidhiidha khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa Cabdirasaq Ruto, telefishinka caalamiga ee Saab. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC.